waxaana kula dardaarmayaa jaamacadaha iyo dhammaan bahda waxbarashada in amaana goobaha wabarasada aan adkeyno waardiyahana m lasiiyo talooyin fiican la adkeeyo tiradoodaayat lasoo badiyo mxu aaa dhibaatooyina keliya dilka kalemaane shil koronto iyo dhibaatooyikaleet o dabka ka dhanr wyaab bada ayaa jiro in m tababaro lasybahda wbaraalkaaaqalwbaraadaobawabarashada joogo qaraxyo iyo dhibaatooyin badan ayaa jiro in muxu ah emergency axid iyo meela albaabe kale ardada ka bixi karaan haddii dhibaato ay dhacdo iyo meelo kale la sameeyo waxyaabahaaso dhan iyadoo qoraal ah ayaan iskoolaadka iyo jaamacadaha gaarsiin doonaa warkeyga waa soo kwa waxaan ku soo dhoweynayaa isagana si uu waxyar oo tacsiyaa iyo hordhac oga sheego gudoomiyaha ururka macalimiinta soomaaliyeed oo o macalinka hadda geerida soo gaartay iyo macalimiinta soomaaliyeed oo dhan aan cadaaladda garab istaagno dambiilihii dhibaatada geystay sidii lagu soo qaban lahaa aan ka wada qeyb aadana shacab iyo bulsho waaa aadg ni inwasaaradii wabarasadawa tasi ah aysa aka geysanin iyo gobolk banaadir iyomaamulk wbaraada guud aaan qabisaaaee daliga aa waa ku dadaale wabarasadahol badanoo dadaala wadaa lak atwaa ka gaabiyeenwa la siyaasadey ma aha wa laga dhunto ma aha

oo arintaas laamaha amnigana aan ku bareshar gareenno oo aan muxuu aha ku dabagalno in cadaaladda la hor keeno dembiirihi dhibka geystay e, arintan bulshada soo gaartay waxbarashada wa wa la mid ma aha kuwa hore bulshada waxbarashada macallin dhibka soo gaaro e, waa ka weyn yahay dhib qof kale soo gaaro iyadoo guud ahaan cadaalad darada io dhibaatada de, ay dembi tahay haddana tan waxaan leenahay waa ka sii daran tahay aad iyo aadaan oga xunnahay abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshil guroub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada